بسم الله الرحمن الرحيم قلبنا صن داودي الكسور دوالة ورك قلبنا ما تلفيشن كدلسان مقدسه الصومالية قد بدأت كداون دونتان وحكم من غنيا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusay maalinta ciidanka xoogga dalka ee 12ka abril oo laga soo hormariyay maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dagaalka dhanka Al-Shabaab xilli ay go'doonsan yihiin deegaanada iyo degmooyinka tirsan gobolka Hiiraan dawladda Uganda ayaa ku dhawaad 2000 oo askari waxa ay u soo direysaa gudaha dalka Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda dalka Soomaaliya askarta Mareykanka ee taliska Afrikaan ku jirtana waqtiga ayaa loo kordhiyay kula dagaalamayaan Al-Shabaab qodobada wararka ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn arrimaha caalamka oo ay qayb ka tahay wax xiisada ka taagan waddanka Suudaan ayaan warka galabnimadii kugu soo gudbin doonaa insha Allah mar kale galab wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faafaasan madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka ayaa ka ciidanka xoogga dalka wuxuu ku guuleystay howlgallo madal madaxweyne qorsheysan oo lagu fulinayay kaligiis taasoo saldhig ahaa laga lahaayay in loo abuuro ciidanka kalsooni uu asagu kaligiis wax ku fulin karo waxaana markaa tii ka tihiin ciidanka inuu fuliyay kaligiis badbaadawan badbaadintu shabeellowan iyo badbaadatri oo haddaba uu gacanta ku hayo ku jiro taasoo mar kasta dhisaysa askariga Soomaad moralkiisa dhiirina gelinaysa inuu fulin karo wax mataqaana asagoo nin la kaasha waxaa la abuuray mudan madaxweyne urur gurmada oo ka jawaaba xaaladda degdega ah haddii loo baahdo oo degan magaalada Muqdisho ururkaas oo loogu talagalay inuu wixii kadisa ee soo baxa uu ka qayb galo wuxuu ku hubaysay gawaarida gaashaamo uu ku hubaysay waa urur motoraysada ururkaas afar bilood baa la tababarayay tababarkii markuu u dhammaaday waxaan isu daynay inaan dhaqankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu lahaan jiray ku soo celino waxaa yeelay qofka markii la tababaro waa la tijaabiyaa waa la tijaabinay waxaanu geynay Cilmacaan waxay sameeyeen shan iyo toban maalmood bay deganaayeen waxay sameeyeen carbis dabriid ku dhafan yahay ma sahlana runtii anaa xusuusta maalintii sidee aan u baqayay waxaa yeelay 550 nin oo qoriyo sidata oo nin walba qoriyo cabaysan yahay ma isku dhufan doonaan mase bay sidii loogu talagalay bay u fulayeen waxaan ka markhaatinahay inay sidii loogu talagalay ay u fuliyeen markhaati waxaan ka ahaa Bashiir laba Bashiir oo maalintii aan ku casuumay waxaa yeelay dadooda inaan ku casuumo runtii waan ka baqayay waxaan isleeyahay armay sidii loogu talagashay noqon weysa dhinaca kale munaasabadan waxaa ka hadlay madaxweynaha dawladda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana uu sheegay in ciidan xoogga dalka soomaaliya uu ka tarjumayo qaranimada dalka islamarkaana ay rajeynayaan isbeddel ku yimaada ciidamada xoogga dalka soomaaliya waxaan taagannahay in nala caawiyo oo gacana la siiyo si aan u gaarno meeshii shalay aan joognay oo aan ku faaninay ciidankeena qalabka sida waa xaqiiq ciidanku waa lafdhabarka qaranimada soomaaliyeed ciidanku waa tiir dhexaadka difaaca dalka dal hadduusan ciidan lahayn qaran ma noqon karo madaxweyne iyo dalbu waxa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku yahay inta ciidan cir uu leeyahay inta ciidan bad uu leeyahay yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa macnaheedu waxay tahay ciidankeennu inkastuu soo maray marxalad aad iyo aad iyo duruufo aad iyo aad u adag laakiin waa maqlayseen taliyuhu warbixinta uu idin siiyey oo faahfaahsanayd meesha aan marayno iyo horumarka aan gaarnay waxaan rajaynayaa insha allah muddo yar oo kooban inaan helno ciidan tayo leh tiradu way wanaagsan tahay laakiin tayo leh oo ummadda soomaaliyeed ay maxaan ku raadaa ku seexan karto dowladda uganda ayaa ku dhawaad 2000 oo askari oo dheeraada waxay u soo direysaa dalka soomaaliya kuwaas oo howlgalka AMISOM ka mid noqonaya muqhtaar cali xuseen ayaa faahfaahinaya hoggaanka taliska ciidanka uganda waxay shalay ansixiyeen in soomaaliya loo soo diri doono ciidamo tiradoodu dhan tahay 1800 askari kuwaas oo ka qayb noqon doona ciidanka howlgalka AMISOM taliyaha dhulka ee dalka uganda general david muhozi ayaa hadalkaasi kaga dhawaaqay munaasabad lagu qabtay xarunta tababarka ee taageerada howlgallada iyo nabadda ee singo oo ku taala degmada nakaseke ee dalkaasi uganda waxa uu tilmaamay in ciidanka dhowaan markaas loo soo abaabuli doono dalka soomaaliya si ay gacan uga geystaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay gacan ka geystaan soo celinta nabadda iyo degenaanshaha soomaaliya
howlgalka soomaaliya ma ahan jimcisi iyo raaxaysi, waa xaalad dagaal, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda oo kula dardaarmayay ciidanka inay markaas la yimaadaan dibishiliin iyo in markaasi feejignaan dheeraad ay muujiyaan. dhinaca kale, ciidanka cusub ee Uganda u soo dirtay Soomaaliya ayaa waxaa markaasi taliye loogu dhigi doonaa Colonel Kosiye Kuteesa, waxaana uu ku-xigeenkiisa noqon doonaa Colonel Rogeres Okiror. Si kastaba ahaatee, ciidanka Uganda ayaa ciidanka ugu badan ee howlgalka AMISOM, waxayna tiradooda gaaraysaa in ka badan 6,000 oo askari. Mukhtaar Cali, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maamulka gobolka Hiiraan uu ku dhawaaqay dagaal ka dhanaal Shabaab xilli ay go'doonsan yihiin deegaanada degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa inoo soo diray. Gobolka deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ama dhulka keymaha ah ay nimankan ku dhuumaaleysanayaan in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya sameyn doonaan. insha Allahu ta'ala waa jecelnahay hawshaasna waa lagu gudi jiraa sida ay raboodka nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolka. Guddoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhanaal Shabaab. Guddoomiye ku xigeenka uu laadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle inay bilaabaan howlgalka dhanaal Shabaab, ayna ka bilaabi doonaan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. waxa uu sheegay sanadkan aynu ku guda jirnay 2019 in ciidamadu ay qorsheynayaan howlgalka dhanaal Shabaab oo maanta aan ku naaloonin annagoo mataqaanaa maamulki ah ama shacabkii reer Hiiraan aan ku naaloonina. guushaas waxaa soo hooyay xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkaas ka howlgala ee gobolka Hiiraan. insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay oo aan sugaynaa qorshahan ay noo sheegeen naga ka maamul ahaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019 ka howlgal guud ama xamlo guud ee dalka la qaadi doono. taas marka dalka ayaan dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay. insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa gobolka deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ama dhulka keymaha ah ay nimankan ku dhuumaaleysanayaan in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya sameyn doonaan. insha Allahu tacaala waa jecelnahay hawshaasna waa lagu gudi jiraa sida ay raboodka nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan. hadalka guddoomiye ku xigeenka ayaa imaanaya xilli inta badan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa guddoomiye degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, Raadiyaha iyo Telefishanka Dalsan, Beledweyne. dalka Suudaan, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyay, xiisad ayaa weli ka taagan madaxweynaha waxaa lagu qasbayaa inuu iscasilo, waxaana telefishinada qaar ay baahinayaan inuu iscasiliyay Cumar Xasan Al-Bashiir oo muddo ku dhow ka badan 20 ilaa 30 sano xukumaya dalkaasi Suudaan. Cumar Xasan Al-Bashiir ayaa la go'doomiyey waaberigii Saaka iyadoo ciidanka militariga ay la wareegeen xarunta warbaahinta iyo xarumo kale oo muhiim ah, waxaana militariga iyo saraakiisha hogaaminaysa laga sugayaa inay ku dhawaaqaan nidaamka cusub ay doonayaan inay ku hogaamiyaan dalka Suudaan. Suudaan waxa uu caan ku yahay isbedelada dhanka militariga iyo afgambiyada ku salaysan. ku dhawaad 11 afgambi ayaana ka dhacay Suudaan, kuwaas oo xilalka ay saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan ay dalkaasi isu dhaafsanayeen. Cumar Xasan Al-Bashiir ayaa isaga naftirkiisa waxa uu afgambi ku qabsaday dalkaasi Suudaan, inkastoo muddo sanado ah uu maamulayay dalka Suudaan. askarta taliska Africom ee dalka Soomaaliya howlgallada ka fuliya ayaa waqti dheeraada la siiyey. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa ka warramaya. taliska militariga Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, Africom, ayaa sheegay in markaasi ay dib u bilaabeen duqeymihii diyaaradaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya kadib markii ay wax yar hakiyeen duqeymahaasi sababo la xiriira in dad rayid ah lagu dilay duqeymahaas. hadal qoraal oo ay taliska Africom shalay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in talaadadii lasoo dhaafay duqeyn ka geysteen meel ku dhow degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe, kuna dileen hal dagaalme oo ka tirsan Al-Shabaab. agaasimaha howlgallada Africom General Greg Olson ayaa sheegay inaysan dad rayid ah waxyeelo ka soo gaarin duqeyntaasi ka dhacday meel ku dhow degmada Jilib. waa sida ay hadalka u dhigeen. waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerayaan dadaalka lagu xaqiijinayo deganaashaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. duqeyntaasi u dambeysay Africom shaacisay ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu horreeyey ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya tan iyo markii hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ku sheegtay warbixin ay soo saartay bishii hore ee Maaj 18-keedii in duqeymaha ay geysteen Africom lagu dilay 14 qof oo rayid ah,
sidoo kale waxay sheegeen in lagu dhaawacay 7 kale duqeymahaasi oo ay Mareykanka ka fuliyeen Soomaaliya muddadii u dhaxaysay Abriil ee sanadii 2017 ilaa iyo bishii December ee sanadkii hore 2018 balse Afrikom waxay qirteen geerida 2 qof oo rayid oo lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waa hagaag daawadeyaal markana wararka arrimaha caalamka ugu waaweyn Suudaan hadii aan dib ugu laabano madaxweyne Umar Xasan Al-Bashir dowlado badan oo caalamka ayaa magangaliya siyaasadda sii waa kan wariyaha Kaynaan Cabdiqaadir oo ka waramaya taariikh kooban oo ku saabsan xaaladda waddanka Suudaan madaxweyne Al-Bashir waa madaxweynihii 7-aad ee dalka Suudaan waana gudoomiyaha xisbiga haatan talada dalkaasi haya The National Congress Party NCP Al-Bashir waxa uu bishii Janaayo koowdeedii sanadkii 1944 ku dhashay deegaanka Hoosh Bananga oo dhanka Waqooyi kaga toosan caasimadda dalkaasi ee Khartoum Umar Xasan waxa uu sanadkii 1960 ku biiray ciidanka dalka Suudaan waxaana wax ku soo bartay kulliyadda militariga Masar oo ku taala magaalada Qaahira waxaa kale oo ka qalinjibiyay kulliyadda militariga Khartoum sanadkii 1966 waxa si dhaqso leh uu darajo uga helay ciidanka uu ka tirsanaa oo ahaa kuwa dalayadaha ama parachute-ka ku booda Al-Bashir waxa uu militariga Masar kala qayb galay dagaalkii Israa'iil lala galay 1973 sanadkii 1975 Al-Bashir waxa uu noqday u qaybsamaha militariga ee safaaradda Suudaan ay ku lahayd dalka Imaaraadka Carabta waxa kale oo loo magacaabay taliye guuto sanadkii 1981 waxa uu taliye ka noqday guutada ciidanka parachute-ka Al-Bashir markii uu darajada gaashaal sare ama colonel qaatay waxa uu aan ka noqday kadib markii ay koox saraakiil oo hoggaaminayay ay talada dalkaasi Afgambi ku qabsadeen bishii Juun sanadkii 1989 waxay xilligaasi talada kala wareegeen xukuumadii Ra'iisul Wasaare Saadiq Al-Mahdi kadib markii ay wada xajood la galeen jabhadihii ku sugnaa koonfurta dalkaasi General Al-Bashir oo 3 jeer loo doortay xilka madaxweynaha Suudaan waxa soo wajahday caqabado siyaasadeed iyo dibadbaxyo ka dhashay go'aankii ay dawladdu ku kordhisay sicirka cuntada iyo shidaalka bartamihii bishii December ee sanadkii hore dibadbaxyada waxay bishii December 19-keeda ka bilowdeen deegaanka Atbara ee waqooyiga dalkaasi waxayna ku faafeen guud ahaan magaalooyinka dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Khartoum madaxweyne Al-Bashir waxa uu muuqday inuu xilka ka degi doono iyadoo hoggaamiyaal carbeed iyo kuwo kale ay kula taliyeen in xilka madaxweynaha uu iska casilo oo uu howlgab ka noqdo siyaasadda iyo militariga Al-Bashir wali kuma uusan dhawaaqin go'aanka kama dambeysta waxa uuna ku qasbay yahay inuu aad u dhiraandhiriyo culaysyada haysta iyo qataraha ku soo faruurmi kara mustaqbalka oo ay ka mid tahay dacwadaha ka yaala maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC si kastaba haatee dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar waxay madaxweyne Al-Bashir ugu yaboheen maangelyo xilli ay soo wajahayaan dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee looga baqayo in uu is casilo Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen warbaahinta dalsan Muqdisho warkii galabnimo waa naga intaaniga maxamed ciise ayaan la socodsiinaa warkan warkii intaa ku kulmi doona nabadgelyo dalson tv isha wararka sugan